bismillaahirrahmaanirrahiim waa dowladeelaan kasoo maaday ethiopia raxma sudaan maxamedeyde saaka waxaan ku waaraysaa ciidamo federaal ah ciidamada federaalka deegaanka meel ay la qabsan ugu jirto kolkan xaafadayda kasoo galay madaxtooyada ayaan dabcay inaan galo waxaan u tagay madaxtooyadii hore haystaa marka saaka dowla deegaanka soomaalida ethiopia in allaala cidii kala socotaa saaka meel walbana uu suuq kula kala yahay lacagta wadadeynka soomaalida ethiopiana ay kaceen dhagax iyo baraayo la wardayaan meel walba la istaagay taas saaka waa inaad deegaanka soomaalida ethiopia kii ku faraxsanaa madaxwadaduro waa inaad ku faraxdo madaxweynihii dowla deegaanka soomaalida ethiopia mudan cabdi maxamed marna maanta wuxuu ku sugan yahay cid war waxaysan marka sidaa ku bishaaraysta waa inaad sidaa ku bishaaraysata